bismillaahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulan waxaan u wanaagsan saaxiibayaal meel walba adjoogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey soomaalida ee caalamka oo xilligan u kalaad gu barateen warbaahinta r n n somaali t v qodobo xiiso badan ayaan maanta din haynaa waxaana ka mid noqon doona madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo tegaya xerada ciidanka mareykanka ee balidoogle waa maxay sababto keentay in xilligan uu madaxweynuhu tago balidoogle maxayse tahay qorshaha ay wado madaxtooyada soomaaliya ee ka dhana maamul goboleedyada warbixintaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa hadii alla idmo sidoo kale itiobiya oo hanjabaad hor leh usoo dirtay soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowday gobolka gado iyo qorshooyin militari oo ay diyaariyeen saraakiil itoobiyaan ah oo ka qaybgalay dagaalkii en en ee dhexmaray soomaaliya iyo itoobiya xoogihii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa waxaa kaloo qayb ka noqon doona muxuu yahay qorshaha uu turkiga uu ka damacsan yahay soomaaliya maadaama heshiis uu kula jiro labada dal waa soomaaliya iyo etoobiya malaga yaaba in turkiga uu la safto etoobiya haddii ay foodda isdaraan soomaaliya iyo etoobiya yaasa weyn labada heshiis ee uu kula jiro labada dal xogo badan oo kaa qarsoon ayaan idinla wadaagi doonaa waa maxay danta masar ay ka leedahay soomaaliya waa situma cidda ay dani ugu jirto in etoobiya iyo masar ay ku dagaalamaan gudaha soomaaliya maxayse tahay qorshaha ay dowladda do soomaaliya waddo ee lagu dila raabo etoobiya warar muhiima oo arrintaasi quseeya ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo hase yeeshee saaxiibayaal hadii muuqaalkan uu kusoo gaaro sheergaray si uu gaaro saaxiibo badan nagu soo biir oo ka mid noqo dadka xogaha iyo macluumaadka ka hela halkan aan ku bilaabay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wafdi u hogaaminayo ayaa maanta ku wajahaan gobolka shabeellada hoose halkaas oo laga dareemayo qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha وركا يا شقي يا مدحو حسن الشيخ محمود وبقون دون حرد عيدا كامريكا كابل الدوغلي هالكاس او سيدو كاله لابوتا وبرو عيدا كالدنب لما شاعين وجيت كسفر كمدحو انا هابل الدوغلي لكن ورسو بحيا يا شيخي يا هالكاس وكلو كل مدونه تراكيش امريكا كاي غانتا كو هيا حردا سي سوغو كاله لدونه دغال كالشباب يتاجر عيدا كحوغا دالكا صوماليات سيدو warar kale oo madax bannaan ayaa waxay ku waramayaan in madaxweynuhu uu ka qiybgalayo munaasabad ay ku qalanjeminayaan ciidamo cusub oo tababar ku dhammaysta xerada balodoogleh kuwaas oo ka mid noqonaya komandosta danab horay xeradan waxa u booqday ra-iisul wasaare xamse cabdi bare oo kulmo la yeeshay saraakiisha ciidanka komandosta danab iyo kuwa maraykanka ae ku sugan halkaasi maraykanka ayaa ka mid a dalalka ka qayb qaata dagaalka al-shabaab waxaana ciidamo boqolaal iyo saraakiishoodu ay ka joogaan xerada baledoogleh ee gobolka shabeellada hoose waxaa kale uu maraykanku taageera militari iyo tababar uu siiya ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa danab oo saldligooda ugu weyn uu yahay xerada baledoogle

hub sharci ah ma gelin soomaaliya laakiin haddii hadallada noocaas hay ay sii socdaan waxaa dhici karta in etoobiya ay qaado tallaabooyin kale oo aan ahayn hubka nagula soo eedeeyay ayuu yidhi jenaraalkan hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay maalmo ka hor madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu etoobiya ku eedeeyey in ay hub soo gelisay gudaha soomaaliya islamarkaana ay ku wareejisay maleeshiyaad beeleed si ay ugu faa-iideysto colaadaha madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidanka etoobiya ee jooga gado ku eedeeyay in ay qabsadeen garoonka gobolka gado iyo sidoo kale wadooyin muhiim ah oo gobolkaasi ku yaala si kastaba ahaatee eedeymaha labada dal ayaa ugu sii daraya xiisada u dhexeysa muqdisho yo addi sababa ee ka dhalatay heshiiska badda ee uu aabiy axmed uu la galay maamulka somalilan sidoo kale hadalkan ayaa waxa uu imaanaya iyadoo dowladda federaalk soomaaliya ay digniintii ugu dambeysay ay la xihiirta heshiiska badda siisay dowladda etoobiya si ay ugu laabato xuseen sheekh cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in uu waqti badan dowladda federaalka ay siisay etoobiya balse aanu sameyn wax isbedel ah isagoo hoosta ka xariiqayin haatan la gaaray muddadii kama dambayst ahayd la taliyaha amniga qaranka oo la hadlay wargeyska the new hayuminterian ayaa xusay in etiobiya ay u qabanayaan ugu dambeyn in heshiiska somalilan ay ugu baxdo inta lagu guda jiro bishan oktoobar ee sanadkan labada kun afary labaatanka sidoo kale waxauu intaasi ku daray in sii joogitaanka ciidanka etiobiya ay ku xiran tahay in ay sida ugu dhaqsiha badan ay ugu baxaan heshiiska badda ee soomaaliya waxaan isku daynay in aan siino wakhtiga ugu badan ee suurogalka laakiin waxaan u malaynayaa inay hadda soo dhowaatay ciidamada etoobiya inay ka baxaan dalkeenna ayuu yihi xuseen sheekh cali waxaa kaleo uu ku eedeeyay dowladda itoobiya inay weli ku socoto gardarro iyo sidoo kale boob ka dhanaa soomaaliya kaas oo ay dareemayaan guud ahaan shacbiga soomaaliyeed hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli weli halkeedii ay tahay xiisadda u dhexaysa muqdishohi addi sababa ee ka dhalatay heshiiskii aabiyi uu horraantii sannadkan uu la galay muuse biixi cabdi soomaaliya ayaa haatan qorsheyneysa in hi hi dalka ay ka saarto ciidamada etoobiya sabab la xiriirta xiisadda taagan waxaana lagu beddeli doonaa ciidamo masaari ah oo ka qeyb noqon doona howlgalka cusub ee beddelaya admis marka ay ka baxaan dalka dhammaadka sanadkan dhinaca kale haddii aynu eegno madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib ordogan ayaa si weyn loo soo dhoweeyey waxa uu ka qaybgalay munaasabad lagu furayay markabka orig raisi oo laga leeyahay dalka turkiga kaas oo bishan kusoo socda soomaaliya iyadoo ay la socdaan laba markab oo laga leeyahay dalka turkiga soo daabulidda ama soo bixitaanka markabkan ayaa qayb ka ah heshiiska dhanka tamarta ah oo ay turkiga la galeen soomaaliya iyo sidoo kale tallaabadii ugu dambeysay ee maalgashiga mudada dheer ee ankara ee waddamada geeska afrika turkigu waxa uu muqdisho ku leeyahay safaaradda ugu weyn ee caalamka waxa uu sidoo kale ku leeyahay saldhig milatary dekada muqdisho waxaa gacanta ku haya shirkad laga leeyahay dalka turkiga ayuu yiri norman regelis oo ah la taliya dhanka siyaasada turkiga waxa uu la saciiday soomaaliya heshiis dhanka difaaca bishii febraayo heshiis laba qaybood ah oo dhanka da, difaaca kadibna heshiis sahmin dhanka tamarta ah oo la galay bishii maac markaa turkigu waxa uu u baahan yahay soomaaliya iyo etoobiya inay si wanaagsan ay u wada hadlaan khatarta colaadda cusub ee ka dhalatay geeska afrika ayaa soo foo saartay tan iyo bishii janwari markii etiobiya ay heshiis is afgarad ahay la gashay soomalilan oo ah maamul ka tirsan soomaaliya heshiiskaas waxa uu etoobiya uu siinayaa marin amni oo ay ku bedelnayso inay aqoonsato somalilan heshiiskaas oo ay soomaaliya cambaaraysay kaas oo ay ku tilmaantay in uu xadgudub uu ku yahay madax bannaanida dhuuleedda ee soomaaliya ankara oo xiriir wanaagsan la leh etoobiya sidoo kalena xiriir dhanka difaaca la leh soomaaliya ayaa dhadhexadeysay laakiin wareegii wadahadalka ee dhaca bishii sebteembar oo ankara ayaa waxa uu muujinayaa in ay aada u kala fog yihiin labada dhinac dibuhogisan ayaa ka dambeysay kadib markii masar ay heshiis dhanka difaaca ah a la seexatay soomaaliya bishii agoosto bishii hore masar ayaa shixnaduba waxaa ay usoo dirtay soomaaliya markii ugu horreysay muddo afartan sana ah erye deglagugo oo ah profesor cilmi baaris afrikaan a oo wax ka dhiga jaamacadda culumta ee bulshada ee magaalada ankara ayaa ka digay kulluglaanshiyaha militari ee masar inay adkeynayso dadaalada dib u heshiisiinta ee ka dhexeeya soomaaliya iyo etoobiya intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii woad kala socoteen warbaahinta r n n somaali t v intaaynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegayna sida ayuu nabadgelyo waad ku mahasantihiin daawashada iyo la socodka warka yaga